بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحي نوص على برنامج كيني تحاني نوها وحي نكوكو دا تشيرني كيوبيك يكوشنسك قاب كيبا اللوح اللي اسلاقي دمركي باوركو كيوبيك ايها ايو كوادراتيك وين صوري دانا ان بالتصاليال هرنا وين صوق عادانا او تصالحان محان الله دايا يعني وحي نتصالحان ايقنا ايسيرك اودان بايين ايقنا او كنين كلي تشيبني او حسيد الحسيدك وين سوحي نتصالحان ان طبانكا اسيري سوا محبين نري وا 1 يا 2 يا 5 يا 10 بنسون لان waxaan leey labada nambar marka la isku dhufto ama la isugu geeyto ina siyo way halkan ka dhaxeela marka la isku dhufto 10 nasiyo halkan waxaan ku haysanaa marka 2 in ku haysanaa 10 kaas isugu meesha uu ka baxayaa wada meesha uu ka badan yahay 5 kun uu ka baxayaa leedna labadan ay nu qaadanayna labadan noo suurtaga noqon maaya marka haday suurtaga noqon waayaan habkii aan xisadeena hore ku shaqeynay hab labaad baan isticmaalayna habka labaad waa maxay waxaan leeyahayna ka horgeliis waa 1 waxa la leeyahay leading coefficient baa leeyahay kan aan jibaalkiisu tuu yahayna horgeliis waa maxay waa 2 labadana isku qaybina marka 2 divided by 1 baynu leeyahay maxay noo soo baxay 2 baynu soo baxay okay labadan kale horgeliyashooda marka isku qaybina 10 ka tusaale ahaan oo maaysa hadaynu 5 ka minus ka u qaybinana maxaa soo baxaya minus 10 marka minus 5 loo qaybiyo 2 plus ay noo soo baxay labadoodi waa isku mid mar hadii labadoodu isku mid noqdeen meesha maxay ka fahmay we series mise we can factorize in one long magnus division iyo scientific division bay inagoon gelin we know series mise way waxaan ku kula jeenay maxay in baasho marka hore ku fudud ka shaqeyn karo okay and hadaba imi ku waxaan soo qaadanaynaa labadan group in ka dhigeyna ama inagoo halka joogno waxaan noqon karaa tusaale ahaan x power 2 ba labadan ka wada baxa x power 2 ba in x power 3 u qaybinana x baan ugu baaqay okay and hadda x power 2 and x power 2 qaybina ka hayn 2 baan ugu hayaa labadooda waxaan soo qaadanaynaa ayaa kuma fadkin kooda saara labadooda maxaa ka wada baxaya minus 5 ba labadooda ka wada baxaya haga ma kan minus 5 minus 5 qaybina ba x baan ugu soo hayaa minus 10 marka in minus 5 qaybina ba 2 baan ugu soo hayaa ay equal 0 labadooda dhexmar haday isku keenmin noqdeen labada dhexmar baan ku soo qaadanaynaa labadaan way isku xidhayna dibadeed oo waxaan dareynaa x power 2 minus 5 iyo maxay nolaha iyo x power 2 mid ka soo qaadanay equals 0 labadaan soo la isku dhuftay ayaa ina siiya intay ina siinaa okay hadaba waxaan halka inuu marayno kan gaar bay 0 la kiisayna oo waxay nolaynaa x square minus 5 equals 0 or x plus 2 equals 0 5 ka waynu iska wareejin dabeedna waxaan markay nagu soo baxay x square equal 5 or x equal 2 ga inaga wareejiyay isagana minus 2 inoo soo baxay hadaba x square inagu waxaan ubaahan x kaliya baynu ubaahan and halkan x tiya la helay xagga x kaliya baynu ubaahan maxayna soo marka xagga square ka saarno dabeedna marka x square square ka saarno x ka inoo soo baxaya kana square kin ka saarayna plus or minus or x equal minus 2 x ta jibaalka ku tiri buha mar hadda x ta jibaalka ku tiri maxay naga doonay saddex qiimeeyo walay naga doonay laba waa kuwa radical x plus iyo radical x minus horta waa kaas minus 2 waa kaas hadda markan doonayna hubinno radical 5 bay inbartan ku bedelayna way 0 la kaato minus radical 5 bay inbartan ku bedelayna meel kasta ay staalo way 0 la kaato minus 2 baynu ku bedelayna meel kasta ay staalo way 0 inoo leekaa hadhowdan checkin u baahanana formka si loo check gareeyaan oo checkin ka saasay insha Allah ta'ala ay marayna and kan sawtan balas or minus u siiyay the square of x marka aan xidid ka saarno horay ma marayna sheegay balas or minus buu noqonaya sagal farkiisu laakiin balas kan u baahanayo variable kan raadinayna dulmo oo kala doorsoma in ma negative qaato kan laakiin balas ke minus ke labadaba way u baahanahay sadarada weynu muujinaynaa kana weynu wareejinay n haddii ay formka iyo saddexda tusaale labadii hore tusaale oo soo akhrisan qaar weynu isiriinay formka kana isticmaalay qaar kii duwan baan isticmaalay qaar ka u dambeeyaynu eeganay kana weynu isiriinay waxaanu ku taskareynay labadan kala isu qaybiyo hadday leekaadaan labadan la isu qaybiyo isiriin sameynay wixii intaa kasii garanaysaa dheeraadan insha Allah taala xisaabta dambe ku dhigan doona hadii ay ogolaado intan xisaabta xigta kulmi doono
ومعلمكني محمود علي أذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.